جوجنا سنترال هوسبيتال كي لاسعانود هوسبيتال كي وينا ايانو جوجنا وتيادا قروخدا بدن اي يونيفورم كان كلا دوونا وا اسافكي ان اود مخو هاي جليب ديغي اني ددكودا ديغا او خيران او اي مالمها ادا كساران الحمد لله رب العالمين الهي با كو مهدسن الهينا وحان كبرينا انو نو خفيدو او مخو هاي نوغا بدباديو ادوغا مخو هاي مخو دغرتيس او كلا كلا لايت كاي اوشيدن وانا كو امانتا ايدين هور جوغا ولينا حبدو كركودا اي كدعيان سو وحان هلكن مانتا اسوغو كيناي انان مانتا انغو ماركو هوراي اسنيداهن قفل بقفكا كلا واد مهدسن تهي شقاويون كاد قبتين مسج كوباد لبعض ندري إن أنا وحويان تدكي ما أنت كق حي مجالدن لها عدي شوكان دل يدبد ميرك سي شوكان هل كا يقول إني كي هذا واد مهت سنتين إني نقضان تدكي جنريشن كجيل يا ما أنت محو هاي إن هيستوري كجيل يا خاتم استيت أوف سوماليا أو ما أنت نيجي هل كا كحولين أي بري يلا دونان مدنان تودا شقني ما أيانو ما أنت هل كان السقوي يدني سو مركو هرا وحن لا أنا هاي قبل إيو ويل البعد دخاتير تي نيرسيس كا إيو securityga iyo gabdhaha cuntada karinaya iyo kuwa nadiifinaya iyo wiilasha ambalaasiyada ee maalin walba muxuu ahaayay riskiga gelaya dhamaan tiimba qayb kasta oo ka kooban tihiin aad baad ugu mahadsantihiin inaad riyadii leenaga lahaa ee ahayd in leena jabiyo oo ay leena qaxiyo oo aynu ka carno dhaawaceena waynu beenine ilaahay baana inagu taageeray soo waad mahadsantihiin well done all of you tahay kuwa maanta ku talagalay duqeynta kaga bilaabay masaajidda inaan lagu tukan dadkii wali way tukanayaan kuwa ku talagalay shaqaalaha caafimaadka inay cararaan waa joogaan waa wali dhiiga way xidhayaan kuwa ku talagalay inay muxuu ahaayeen mugdi lahaado ama luquntu laalaado wali luquntu way noo taagan tahay waxaanu idin leenahay balaanku si aad idinku u dhigteen maahe waa sida ilaahay u dhigay intaasoo qof soomaan oo dadkoodii u shaqaynaya taagan marka waxaanu leenahay dhamiciini waa beenoobay laakiin tii ilaahay baa noo hirgashay iyo anaga taayadii waxaan leeyahay dadkii maqdaa ee magaalada ka qaxay waalidiintii iyo dadkiina jeclaa ee magaaladan u dhashay ama dal iyo dibadba iyo intay dhibaysaba laascaanood waxa ka jiraana waxaan leenahay maanta wixii ilaahay naga qaatay ee ciidda hoos galay ilaahay baa jeclaaday laakiin inta kale ee dhaawaca ah ama medicalka ahaan waxaan u sanaysa ma aha bayla dadkaas u jooga muxuu ahaayay oo maanta baahidooda baahi tiray oo dhiigooda xidhaya idinkana waxa la idinka rabaa inaad maanta shaashadaha ka soo tiraahdaan waa mahadsantihiin oo waliba qurba joogto markay isugu tagto hoolalka aad kareysataan waxa ugu horeeya ee aad soo mention gareysaan inay noqdaan shaqaalaha caafimaadka ee noloshooda riski gareeyay maanta muxuu ahaayay laascaanood dagaalku ma aha xabad la rido kaliya ninka jiida joogaana wuxuu sahan u yahay ninka maanta ninka dhaawaci wuxuu sahan u yahay ninka jiida jooga markaad dar yeeshaan ninka dhaawaca ah ee muxuu ahaayay dhinac walba aad ka dar yeeshaan ka jiida joogaana wuu dhiiranayaa mad waddanki iyo sharafti iyo cirdigeennana wuu difaacayaa haddada aanu anagu duubayna madaaficii baa inaga dul dhacaysa marka waxaan leeyahay dhammaantiin maanta waxa aad samayseen waa wax taariikhda galay wax la qarin karana ma aha insha allahu tacaala mar walbana waynu samaysanaynaa innaga ayaa maanta ishaysana ilaahay idankiina waxaan ilaahay ka baryayaa in ilaahay inoogu dhammeeyo muxuu ahay arrinkeenna iyo guusheenna inoogu dhammeeyo mid khayr qabta inagoo isla wada joogna kii maanta inaga baxa ee maanta halkan taagan laga yaabo bari inuusan noolaana ilaahay subxaana wa tacaala buu hortagayaa sharaf iyo wanaag marka waad mahadsantihiin dhammaantiin oo dhan guul iyo gabanimo runtii gaato halkan isugu yimid ee dhammaan shaqaalaweynihii isbitaalka oo ka kooban qayb kastaba oo runtii aan doonayaan u mahadnaqo marka koowaad mahadnaq guud si gaar ah waxaan rabaa igu mahadnaqo tiimka shaqada hayay oo ugu horeeyaan tiimka ambalaasyada tiimka emergency-ga tiimka mataqaanaa nadaafadda iyo tiimka waardiyayaasha sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qurba joogtana soo booqatay ee noogu timi isbitaal gudaha laascaanood runtii inagoo og xaalada aan ku sugannahay oo runtii aynu dul saaran yihiin qoryo weyn oo hobiyaale waxaan ka mahadnaqayaa shaqadooda haysaan quruxa badan isbitaalka guud iyo isbitaalada kale gobolkaba muddadii ay shaqadu socotay waxay qabteen shaqo aad wanaagsan oo qurux badan taas oo aad dareemi kartaan runtii intii hawshan socotay shaqaalihii caafimaadka oo loogu talagalay inay qaxaan inay weli joogaan dhammaan magaalada waxaa ka qaxay hooyooyinkii ciyaalkii iyo aabayaashii weli laakiin waxaa jooga shaqaalihii caafimaadka oo runtii tafta u xidhay inay badbaadiyaan naftooda iyo nafahooda walaalahooda dagaalka ugu jira ee halgamaya runtii waxaa ilaahay mahadi ah dadkan shaqaynaya iyagoo riskiga ku jiraan la og yahay hoobiyihii lala dhacayo haddana inay u tanaasulayaan dadkooda inay ka tagaan waxaan rabaa inaan u ducayno si guud ahaan
dadkii ku geeriyooday xasuuqii ay geysteen Somaliland ay ugu horeeyaan shaqaalaha caafimaadka. Waxaan rabaa inaan u ducayno Ilaahay ma taqaanay jannadooda ku casuumo gacanka xaqdaran baa dishay aan u ducayno. Waxaan ka warabaa inaan u mahadnaqo qurba joogta oo runtii maanta dowladdeenu ah. Waa dareemi kartaan hawshan aan qabanayno inay qayb muhiim ah ka yihiin. Iyagana wax leenahay waa mahadsantihiin. Shaqada aan guud ahaan wada hayno insha Allah aan laba jibaarno gacmaha jirba wax ku gooyaan. Haddii aan gacanta la isqabsan waxba haag maayaan. Baad caafimaadka waxaan leeyahay geesnimada waxa weyn yar halka lagu hayo. Haddana hawsha sii wadno insha Allah cadawguna wuu kacayaa aniguna waan guuleysanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa in shaqadii cusleeda ahaynaa si laba jibaarno waan hubaa oo idinkoo runtii mushahar la'aana oo si volunteer dadkiina ugu shaqaynaya oo hoobiyadu ku duldhacayo haddana waa dhabar adeegteen. Haddii aan saa u dhabar adeegno cadawguna wuu kici doonaa aniguna waan guuleysanaynaa. Marka insha Allah dhammaantii waxaan kaga dardaarmayaa shaqada aan hayno inaan si laba jibaarno inaan cadawgu sharafta leh. Halkan waxaan ka salaamayaa runtii dowladdeena kaliya ee maanta SSC ay haysato oo ah qurba joogteena sharafta leh. Waan u mahadcelinaynaa, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha caafimaadka oo nooc kasta leh, emergency team-kii, ambalaasiyadii, dhakhaatiirtii, qayb kasta ka kooban. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xilli maaragtay wanaagsan oo farxad leh baynu maranaa maanta. Maanta iyo maalinkii dagaalku bilowday runtii farqi weyn baa noo dhexeeya anaga moral ahaan, because maalinkii dagaalku bilowday waxaan dareemaynay murugo iyo maxay ahayd dagaalku nagu cusbaa iyo tiiraanyo iyo hawl iyo cabsi intaba. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa farxad iyo reynreyn iyo maxay ahayd iyo inaan rajaynayno inaan baraare geli doono. Rajaynayna waxaan joognaa jaamacadda Nugaal, halkan tiimkani hadaanu loo isticmaalo xarun caafimaad. Maanta waxaan halka ku taaganahay tiimkii caafimaadka, tiimkii sablayga, tiimkii nafaqeynta iyo cuntada hablaha iyo nadaafadaba. Aanu leenahay maanta dooneyna halkan inaan ugu soo guro, iyagana ku nidhaahna waa mahadsan tihiin maadaama ay socdo maalintii la odhanayay dhammaan caafimaadka oo dhan waa mahadsan tihiin. Waxa weeyaan shaqada fiican aad maanta qabanaysaan, aad dadkiina u qabanaysaan inay muuqato weeyaan. Maanta dalkeenii iyo dadkeenii gobolka Sool inagaa joogna, goboladeenii kale waa nabada waa la joogaa. Laakiin dadku maanta waxay nagala socdaan waa shaashadaha, hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qaran joog, hadday tahay Soomaali weyn inta dulmiga neceb, hadday tahay inta dulmiga samaynaysaba, halkan baa la iska daawanaya cid waliba ha joogto. Marka ha ahaato, marka waxa weeyaan muhiimadda koowaad ee message-ka maanta halkan laga diray waxa weeyaan shaqaalaha caafimaadku iyo shaqaalaha cuntada iyo nadaafaduba hawsha muhiimka ah ay hayaan, oo ah inay maanta dhexda u xidheen inay daawacooda iyo baylahdooda ay muxuu ahaa ay baylaha tiraan, oo ay maanta tii cuntada karinaysayna nafaqadooda wiilasha iyo dadka xanuunsanaya ay nafaqeeyaan, tii maanta xooggeeda ku nadaafad ugu meesha ay seexanayaan ku kilingareynaya iyo dharkooda, tiimka caafimaadka oo runtii madaalayaal oo habeen iyo maalin soo jeeda oo aan shifti xataa la bedbedelo ma jiraan, tiimkani habeen iyo maalin iyagaa soo jeeda. Markay hurdadu qabato unay saacado yar seexdaan mooyaane, tiimka sablaygu sidoo kale saacadii doona la helo oo wax alaale wixii loo baahdo ay emergency u taagan yihiin. Security-ga sida Maxamed oo kale oo maanta isaguna albaabka qoraxda aad taagan, oo maalin walba duqeyntu ay ku dhacdo hareerahooda iyo xitaa taangiga meeshan ay biyaha ku shubanayeen habadu waa ku dhacday. Yacni dadkaasi waa darkad gartaa inta uu riskigu u jiro, haddana Ilaahay bay tawakaleen dhammaantood. Way mudan yihiin maanta marka dadku jiyadooda in la arko, oo waalidiintii halkan ka tegay telefoonka kala socday manoosha ay odhanaya inay maanta halkan ka daawadaan hablaha iyo inamada iyo hooyooyinkuba shaqada ay qabanayaan, caruurtoodii laftoodii ay daawadaan inay hooyo iyo aabayaal halkan ka shaqaynayaan. Dadkeena dibadda jira ee qurba joogta ah ee magaaladooda u taagan ee hurdadu ka tagtay ee habeen walba telefoonka dhafta ku haya ama isha ku haya, waxa weeyaan inaan message-kan idiin soo dirno shaqaalihiina taagan mar walbaba ee hawsha haya, muxuu ahaa ceebteena asturay ee dhaawaceena asturay ee naftooda riskiga geliya, waa mahadsan tihiin idinkuna insha allahu tacaala inaad hawada kasoo tiraahdaan baan rajaynayaa, iyo kuwa gobollada nabadda a joogaba. Soo shaqooyinka culus ead maanta u dulqaadateen dhammaantiin oo dhan, idinkan maanta fulintari ku shaqaynaya, waa mahadsan tihiin. Well done dhammaantiin oo dhan. Waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan. Runtii de hadalka dhammaantiisi iyo nuxurkiisi iyo Firdaws baa tidhi, dhammaanana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin.
شغالها نوع كستايين يقول شغالها نسكوب شر الله قيما تقول ديجان كي يقول هيد ولا ألبا سخاص وحنوش هم بريان يا ما نقول يا ما بما سنتين شغاله نوي مهير ولا ملك استباح كي ما دين ديجان كستباح كي ما دين كنت عادي عادي ليك يدعم برنامج قيس دين وعادي عادي بما سنتين دنيا هذا هدر الكسان صدق بلودي وحيرات كله هدر دقال كاسو سعودي حمين ماشا كما يمقنان ماشا أهوية ماشا وحلو يقار وعرضي دي لما انتو دهورتو وعرضي دي تشاء عند بيها هي كدب وحلو يقار نهار كاسي وقو قنت حالين أساقود واقع حين قار واشقات حين قار ميل كري عادين لكن يوغو نفتو دي يا وحلو يقار نهار دي وحرين إن شاء الله وحن رجيني إن بدن الله دوال ما سنتين وفعل إيوه هر الباء السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ما حد واحد شو بنا كان عدد من الصال. أنا وهوية دي عافمات كمرك هري أجرتها. كان لها وهوية دي عافمات كدلي ترتي وحويان وحيسو ساري ترتي أرضي عافمات كوجو بدن قبل كأي ساسو ساري ترتي. الحمد لله ما أنت أنا واحد مرتي جلسي أو أي ما أنت لو استعمال يا عسبتها لهان. أن أبحي أي سو سارتي وأنا كشقينا يا أو محو هاي ذات كدري يلي يا. سو مانتا إن وميلها لوجو تاجد كبدية هي عدو جبيك صدام بيكمتاي شام عدا صوليو عسبتال كوين ومدافيع دبورها لوصل شكيبي إن دوعية بدرينا أي جارين ساسو يتهاي دت كاستن يرضع مانتا عدون كو سبي هاي ما أنا بقين ما أنا عررين سو وحوي شقده ونعكسنا قبتين ينفتو دعي ريس الجليين أيان دنيا مانتا أنا بنا إنا موتشيو أو عند دت كودا مقرنة سا واردين تودي يدت كودي هذا يتهاي دل يدبت قربتشوك يقرنشوك ay halka ka arkaan wajiyadooda ka dheehdaan oo ay waad mahadsantihiin soo yiraahdaan at the same time waa mustaqbalka dhalinyaradii mustaqbalka ee wadanka u baxa oo ahayd ee bari la rabo inay daadihiyaan wixii nool hadii ilaahay idmo wuxuudii nool iyo wixii noolba inay wadanka daadihiyaan oo iyagu ay hoggaamiyaan oo ay madax ka noqdaan so maanta wixii ay qabteen bari CV-gooda ugu taala so inay daawacoodi daryeeleen oo iyagu maanta ehel u yihiin oo iyagu waalid u yihiin oo iyagu walaal u yihiin ما دام أنت بيهين ويمدنيهين إن ما أنت ليه هذا ومهتسنتهين برهنا أي لا يمدان أو مركي دوني أنسي في جود أي نقدان إن شاء الله تعالى قفك وح أقوق على سنو أدونك هاي سوا نفتيسة نفتيسة قفك مركو ما أنت ما تفعل دي جاي ويتوكل على الله وكفى بالله وكيلا وما أنت دوني يجو أص أو يسوميهين أو فلنت اللي بيكوش قيان العقب قاتان أو حيل اللي جن رمضان وحيل اللي جودها حينها يأدون الديارين شري والدين تي يدك تشوجين مجال دي وضح لنا طاي أو ما أنت لقط حي يجو ما أنت هالكاس كابلا يور روح يجيهين أو جعمه هذا ساعة وقول لجان إن أيدك هذا جع أنت كقبطان ساعة جعمه أو قبطان ليك أو حيران سو ويمدين ما أنت إن إلهي بام هتصن بعد الله إن لو مهد عليه إن الشقة في عنا هيسان يو أن أذاي قبضن يجي سنما ده عاد موجسين وحين قنت أن تامد مستقبلك إذا نفع ده إن شاء الله إلهي هرتو ويدك أبا المرينا يا أو إلهي سبحانه وتعالى وحي لي qofki qof nooleeya ummad oo dhan buu nooleeya qofki qof dilana ummad oo dhan buu dilay soo maanta ummadiina aad u dhabar adeegteen aydan ka qaxin ee aad la joogtaan iyadoo maana ummad cadashiina ka yeerayo ee aad daryeelaysaan ilaahay baad u dhiibateen oo horta idin haya creditka badallaana waxa idin haya dadkii kuwa dhaawaca ee aad xiraysaan iyo waalidintiina iyo dadkiina oo dhan all around the world ba idin daawan doona oo idin oran doona waad mahadsantihiin ubadkiina aad dhashaan ama aad dhasheen maanta jooga aya maanta oran doona hooyo barigaas laas aan la duqeynayay isbitaalkaasi ka sheegay jaamacada Solbi ka shaqeynaysay aaba ka shaqeynayay awoow waa ka shaqeynayay waa wax taariikha oo adarteen Soomaali mujaahid wuxuu ugu yeedhaa qofka qof Soomaali oo shahaadanaya dilah laakiin mujaahid maanta qofka wadankiisa jooga aan dal dad dilayn ee dunida dhaxeyn ee gobolkiisa ku dhashay taagan ee la ilaha illallah muhammad rasuulullah ee dadkiisa madfac loogu soo gelinayo ee wax riisana loo haya jirin khaasaan real mujaahida kaasa diinta islaamka maanta ay weynaynaysa marka waxa weeyaan in maanta inaga ayaa halkan joogna dadkeena ma joogo inaga ayaa saabka isu garaacna so well done the man team barakaato aan saaka halkan waxaanu iskuun nimi inaan u mahadcelino shaqaalaha caafimaadka guud ahaanba ee gobolka gaar ahaan hadda waxaanu joognaa jaamacadda Sool oo runtii sidii markii hore loo sheegay ahayd goob caafimaad oo ka goobaha waxbarashada caafimaadka lagu soo saaro aan ahaydna hooyadii caafimaadka gobolka arday fara badan ka aflixeen maantana kaalinteedii buuxisay oo dhismihii jaamacadda oo dhan u yahay hospital lagu dabiibo dhaawacyada runtii waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha halkan taagan oo dhamaantood ahaa ardaydii ka aflixday jaamacadda Sool
horey uga aflixay sanadihii hore iyo kuwa iminka dhigto wali arday ahba oo runtii ardaydana waxay u guntadeen inay dhaawacooda iyo dadkooda ay caawiyaan iyagoo wax lacag ku qaadanayn iyagoo xataa waliba hablo u badan sala arkaysan oo xaafadooda ka wada tageen oo magaalada wax loo yaqaan hospitaalada seexda oo duruftaas oo dhan u dulqaatay runtii waa maad celinaya ka jaamacad ahaan iyo ka maamul ahaan waxaan noo farxadaanaga ardaydii aan soo saarnay aan ku soo tacabnay oo maanta ka muuqday caawinta dadkooda shaqadii aanu ka rabnay iyo mid ka badanna qabtay iyaga oo maad celinayna waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo jaamacaddiina waanu maad celinayna waxaan halkan ka xusayaa ka jaamacad ahaan aanan ilaawi doonin mid ka mid a macallimiintayadii lafdhabarka u ahaa jaamacadda macalin maxamed abakor oo runtii ku dhintay madhaafiicdii ay soo tuurayeen ciidamada somaliland waxaa kale oo ku dhaawacmay madhaafiicda ay la dhacayeen jaamacadda iyo hareeraheedaba mid ka mid a waardiyaasha jaamacadda oo isna maxamed la yidhaahdo allah isaga ha u boogadhayo macalin maxamedna allah u naxariisto ka jaamacad ahaan iyo ka shaqaale caafimaad ahaanba waxaanu mar kasta u taagannahay inaanu bulshadayada garab istaagno ciidankayga garab istaagno wax loo yaqaano aanu caawino inta awooddayada ah ilahayna waxaan ka baryana inuu nala garab galo salaam.